ayaana wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Cali Maxamed Xasan aad iyo aad ayuu uga qabtay dadka degan jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan xasuustaa xilligii baarlamaanka uu ku jirayna waxtar weyn buu ahaa, waxtar aad u weyn oo uu kaga mudan yahay cid kasta gobolkii laga soo doortay, sida uu qiimeeyey, ee uga shaqaynayey, ee uga warhayay xaaladdeeda ayaan aad iyo aad u xasuustaa. isagoo baarlamaanka ku jira waa guddoomiye ka ahayn oo ku-xigeen ka ahayn oo xaghaye ka ahayn, ayuu haddana waxqabadka la dul taagnaa dadkiisa oo gobol kasta wuxuu ka qaban karayo ka qabanaya. weliba arrimaha aasaasiga ee bulshada wax ka qabanaya, sida saldhigyada oo kale, u caawiyo, gaadiid siiyo, waxaasoo dhan waa la ogaa. raggii la midka ahaa gobolka u dhashay ma hayno ee xilligaa jooga baarlamaanka ahaa. iminka markii wasaaradda loo magacaabay howlaha guudda, runtii wuxuu dhaqaajiyey waddada intii ugu cuslayd ayuu qabtay. magac iyo karaamo weyn buu ku leeyahay. aad iyo aadba waysi soo gaadhay maanta, nin waliba u wareysanaya waddadii halkee maraysaabaa nin waliba leeyahay. maantana waa idinka arkaya ceergaaba inta loo soconayo. wuxuu qabtay wax tayale oo loo aayi doono boqolaal sannadood. waa wasiirka ugu miisaanka badan, uguna culayska badan xilligan gobollada ka shaqayntooda. waxa weeye dadku waxay xasuustaan oo taariikhuu qori doona wax dambo dadku dub ugu aayi doono. waa wasiirka intuu soo taagay gobolkiisii 200 ee booyadood ku wareejiyey guddida abaaraha. waa wasiirka tuulo tuulo ugu wareejinayay biyaha iyo waxtarka dadka. waa wasiirka nabadgelyada wax badan ka qabanayay. waxaan xasuusanahay waqti dhoweyd golaha deegaanka gobolka Togdheer oo aad isugu kacay, iyo tallaabadii uu Cali ka qaaday iyo sidii uu dhameeyey, iyadaan buuq iyo mashaakil toona jirin oo arrintaa usoo afjaray. markiiba wuxuu ka qaataa door weyn gobolka Togdheer. wuxuu wax ka qabtaa arrimaha nabadgelyada, ninka booliska la shaqeeya, ee salaadiinta la shaqeeya, ee cuqaasha la shaqeeya, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada intaba wax weyn buu ka qabtaa. aad iyo aad baan ugu garab taaganahay, uguna taageeraynaa, garbihiisaanaanu taaganahay. haddii meelaha rag badan isleeyahay, meelo dambe iyo waxba la soo yara taagtaagan yahay, garbihiisa iyo dhegagiisaanu taaganahay. hadalka yara nusqaanta la cidda meelaha kale ha ogaato inay rag kale ismudan doonaan, ay wada hadli doonaan kuwaas intaa ha ogaadeen. wasiirka dadka iyo ummadda la shaqeeya, ninka la hadlow, cid baa ismudanaysaan markiiba taa ka warhaynu walba ka dhergsanow. nabadgelyada wax badan buu ka qabtaa. halka uu joogo waxaan filayaa cidda ugu maamuuska culus ee iminka xilka haysa ayuu Cali ka mid yahay. waana ragga aan filayo mustaqbalka dhow inay u qalmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu qabto.